kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastaad joogtaan kuna sugan tihiin xilligan ood ka daawanaysaan barnaamijka kaftanka kalsan tv islamarkaasna idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada hargeysa barnaamijku waa barnaamijkii kaftanka kalsan tv balse marka hore waxaan idin leeyahay daawadayaal rabadaan kariim ilaahay ayna waafajiyo bisha rabadaan ee barakaysan khayrkeeda daawadayaal barnaamijku waa barnaamijkii kaftanka kalsan tv awal horeba hawadaynu isku arki jirnay isla markaasna aynu barnaamijka ku wada caweyn jirnay aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee barnaamijka ugu xidhan tihiin ee aada noo garab taagan tihiin isla markaasna aada barnaamijka nooladaadihinaysaan dabcan haddii barnaamijkii aada daawanaysaan oo aada ku xidhantihiin oo aada taageeraysaan dee kama dhacdo inaad barnaamijkii aada nila daadihinaysaan kama dhacdo runtii waa farxadayada inaad barnaamijka ku xidhantihiin aad baan daawadayaal taageerayaasha barnaamijkaan idinku mahadcelinaynaa mar walba sidaad barnaamijka u garab taagan tihiin barnaamijku isku mid maa hadee barnaamijyadii way kala xiise badan yihiin barnaamijyo barnaamijunbuu dee kasii sarreeya awal hore waad ogeydeen dee wiigan wiigii ka horreeyey barnaamijku wuxuu idinkaga yimi gobolka togdheer isla markaasna halkaas hadee barnaamijkii dee dadkii reer burco oo dee halkaa jacaylkii sidaa u qaada dhigaya isla markaasna sidaa u labacelinaya aada si wanaagsan ula socoteen caawa laakiin barnaamijku bal wuxuu idinkaga imanayaa waxaanu ku sugannahay istuudiyihii magaalada hargeysa isla markaasna wuxuu barnaamijku si toosaanu idinka soo duubnay uu lugku leeyahay gobolkii togdheer isla markaa xaruntiisa magaalada burco annagoo dee dadkii reer burco nidhi barnaamij keliya naguma filla oo barnaamij keliya deena ma kafeynayo waayo waan u baahannahay hadalkiina iyo sida wanaagsan ee aad maxaa dhaday barnaamijka dee u xiise gelinaysaan in badan oo daawadayaasha kamida oo taageerayaasha kamida oo aan xitaa kuba nooleyn burco ayaa waxay odhan jireen barnaamijka maxaad u geyn weydeen gobolka togdheer isla markaasna xaruntiisa magaalada burco caawaanu idin leenahay taageerayaashii barnaamijka ee ku xidhnaa barnaamijkan dee waxaanu idiin geynay magaaladii burco horena waad u daawateen caawana halkaasaanu ku sugannahay isla markaasna dee barnaamijkii aanu idinka soo daadihinaynaa barnaamijyadu isku barnaamijyo maaha barnaamijyadu way kala duwan yihiin su-aashaanu idin geynay toddobaadkan magaalada burco waa su-aal aada u xiiso badan idinka hor dhici maayo oo halkaasi ma ogtahay su-aasha kama sii sheegaya laakiin si toosa aan idinku geeyo ee nala daawda bal magaaladii burco iyo siday uga jawaabeen su-aashaasi haye waan kusoo dhaweynayna walaal waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka kalsan tv annagoo ku faraxsan inaan kugula kulanay magaalada burco ee bartamaheeda bal marka hore bulshada ku daawanaysa magacaaga magacaaga aniga waxaa marka hore la yidhahda axmed cabdi buraale waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool gobolka togdheer gaar ahaan magaalada burco waad mahadsan tahay su-aal baan ku weydiinayaa su-aashaas oo ah maadaama barnaamijkani barnaamij kaftan yahay dadkana su-aala lagu weydiiyo baryahan dambe dhallinyaradii wada bidaar bay noqotay maxaa sababa bidaarta bidaar bismillahi raxmaan bidaartaas annaga farax nagu haysa horta waxaana sababaya ila tahay kulley timaha nala baxayo horta waa sababaysaa cadceedan iyo bacadkan dhacayaan waa sababaysaa marka kolley waxaan maleynaya bidaartu taannaga farax nagu haysa laakiin waxaa jeclaan lahaa su-aasha iyadoo mid bidaare la weydiiyo ayay ku qurux badnaan lahayd kolley taa laftigooda waa dadan tahay daaha loo rogaya marka waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka iyo kalsan tv magacaaga noosha marka magaceegu waa maxamed axmed cawd waa mahadsan tahay su-aal baan ku weydiinayaa baryahan dambe dhallinyaradii bidaar bay yeelatay maxaad keena ama sababa bidaarta waa mac horta waxaa jirta horta qof walba raayi buu leeyahay an marka hadaa raayigiiga aan cabiro bidaar waxaa keena aan jeega mid ma jirna jeegada jirtaan ayay haddana xagga dibu feeriyeen kawli haajeegada waxa weeye timahan xagga hoosan la jaro xagga sarena la daayay marka xagga sarena way diinayaan xagga hoosan way jarayaan kabacdina waxay u feeriyaan xaggii sare markaa timida way guurayaan xagga dambe xagga dambe isugu imaanayaan aniga waxay latay sidaa waan kugu soo dhaynayaa barnaamijka kaftanka kalsan tv waan ku faraxsanay inaan kula kulmay aan su-aasheena si toosa ugu dagalo barnaamijku raggu saabsanaayo waxaa lalahaa raggii dhallinyaradii baryahan dambe bidaar bay yeelatay marka maadaama adugu gabar tahay ma guursan lahayd nin bidaar leh bisinkeyeesay tahay bidaartu heedhe mid bay ku xun tahay halka hadduu mara waxa odhanay ninkeedoo bidaar buu leeyay de marka anu maba guursano nin bidaar leh taas walla yaba leynaana guursada anu ma bidaar leh
horta xagga ilaahay ka qoranta mooyaane ma gursaaro ni badaar leh faadma cabdilaahi cali ugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka kalsa tv magacaaga marka hore jaam axmed oo cisba lahaa barnaamijkan waa barnaamij kaftan isla markaana bulshada loogu talagalay oo dadka su-aalo lagu weydiiyo haddaan su-aasheen hore u galno baryahan dambe dhallinyaradii bidaar miidhan bay noqotay maxaa sababa bidaartaas wallahi bidaarta waxa sababaan u malaynaya inay tahay dee wax cunto xumada wadanka ka jirta iyo cuntada baalkaaan la cunayn taasaan sabab u malaynaya inay sababto adigu weligaa bidaar ma yeelatay haddii igu soo socotaa maan filayaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka kalsa tv waa ku faraxsanayd gabadhii ugu horreysay galabta barnaamij ka qayb qaadata tahay magacaaga ba aad iyo aad baan ugu faraxsanaa aniguna sidoo kale magacayga waxaa la yidhaha nimco maxamed maxamed nimcoy barnaamijka waa barnaamij dadka su-aalo lagu weydiiyo maasha allah waad nasiib baad u yeelatay baryahan dambe dhallinyaradii wada bidaar bay noqotay kulle adigu gabadh baa tahay dumarku ma yeeshaan baan jeclahay nin bidaar lama guursanahay ma maan guursadeen maxaa sababay waaba naceba nimanka bidaarta leh waan kugu soo dhaweynaya barnaamij kaftanka kalsan tv waan ku faraxsanay inaan kugala kulmay bartamaha magaalada burco magacaaga bismillah walaal aad iyo aadan ugu dhawaahay waa ku faraxsanahay aniga laftigeenaad la kulmay magacaygu waa maxaa turki walaal maxamed tukriyo maasha allah waxaan umalaynaya xoogaa tukrigaad isku egtihiin baryahan dambe waxaa la yidhi raggii dhallinyarada ahaa bidaar bay yeeshana timihii baa ka yaacay maxaa sababa walaal inkastoo aanan qodada bidaartale ku jirin waxaan umalaynayaa kow horta doobnimada ka kowa waxyaabaa bidaarta sababa marka labaadna waa la iska hidda raacay waa heriditi marka saasun baan filayaa inay sababto marka ani madaxa la qolada horta bidaaraysatay kow iska guursada raggii asxaabtu ahaa inay wada doobabka ahaa bidaar bay ubateen waxay la tahay marka waliyuu guursaday maadaama aanay bidaar lahayn inay doobnimada kow ka tahaan umalaynayaa bidaarta maye walaal waa darta aniga weli way gu yaalaan weli anigu way gu yaalaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka kalsan tv waan ku faraxsanahay inaan bartamaha magaalada burco kugula kulmay baryahan dambe raggii bidaar bay yeesheen dhallinyaradaha maxaa sababay waa talabaade su-aasha way isbedesho waad arkaysaan hablay galabta beerka idinka laageen waad ku mahadsantahay barnaamijkan aad igu soo dhaweysay haddaan kaaga jawaabo su-aasha ah maxaa sababa bidaarta bidaarta sideedaba waxaa la odhan karaa waxaa sababa hidda ahaan baa laysaga dhaxlaa hidda ahaan baa laysaga dhaxlaa waxaa laga waxyaalaha jira la yidhaaho hereditary oo isir ahaan laysaga dhaxlo halkaa haddaynu ku dhaafno waxaa kale oo saamayn kara faktaro kaga yimi sida kulaylka oo kalaa samayn kara waxaa kale saamayn kara hablaha dee waxaan ugu jawaabayaa rag waa isku misiisaba mid bidaar lahay mid aan bidaar lahayn marka waxaan odhan lahaa dee magaraysaayeedin ragga bidaarta laha lagu soo yaaco dee waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka kalsan tv aad baan ugu faraxsanay inaan kugula kulmay bartamaha magaalada burco kooxdii ilkaa casaydna waad raacday weliba dadkii labay u kala baxeen oo xoogaa ilkaa casaantii baad raacday adigu magacaaga magacaaga xasan baa la dhahaa xasan waan ku faraxsanay inaan kugula kulmo bartamaha magaalada burco su-aal baan ku weydiinayaa baryahan dambe dhallinyarada waxaa la yidhi wada bidaar bay noqotay maxaa sababa dhallinyarada bidaarta horta baryahan dambe mid baa sababa anigu sida ra'yigaygu markaan cabbiro waxyaalaha ku sababa waxaa u mida horta kow ka ah fekerka faraha badan leh dalka wacyi badan baa ku jira wadoogtay isagale waad ka warhaysaa waxyaalahan u aanaynaya waxaa ka mid ah dee waayahan dalka oo ku adkaaday dhallinyaradii kuwaasaa lambarkow ka ah baan u malaynaya ma garatay talabaadna waxaa ka ah balwadda ma garatay taasna waa arrinka labaadaan u aanaynayo labadaasan u malaynaya marka may laakiin imikaa lagu baqayaaftanka kalsan tv waan ku faraxsanay inaan magaalada burco kugula kulmay magacaaga waxaa la yahay magacay faarax saleema faarax saleema anu su-aal baan ku weydiinayaa baryahan dambe waxaa la yidhi dhallinyarada wada bidaar bay noqotay maxaa sababa waxaa sababay camalla-aanta iyo waxa weeyaan baa sababtay camalla-aanta iyo wasaaradaha dowladdii waxba way ka qaban kari weyday dalka inay mashruuciyo shirkada ay u abuurto way inuu soo noqonaynaa dowladdii xagga adigu bidaar ma leedahay ma anigu maya melihi anu maya bidaar melihi anigu shilimaadkayga waa sitaa waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka kalsan tv aad baan ugu faraxsanay inaad ka mid tahay bulsho weynta ree burco xoogaa waxaas mala dhallinyaradii buu ka baxay dhallinyaraday ku saabsanayde baryahan dambe waxaan la leeyahay raggii bidaar bay yeesheen maxaa keena bidaarta bidaarta waxa keena horta marka hore
way sameynayaan aday goor dadkan cadaanka dibada arkay nimanka ama fiindida ama filimaanta deewan kun ku dayanaya madan timihiina waa tan de wax kala raa kala duwan la marinaya haday tahay kooke haday tahay madawaysooyin garraanti waxa keenaya qofkii inay timinka go'aan ama de waxaanu marinaya jirkiisa ama midabkiisa ilaahay sameeyay deenu diida taasa keenaysa marka ee waxaan ugu baaqlaa dhalinyarada inay iska joojiyaan waxyaabaha ay marinayaan ama timaha waxaan ku midoobayna ama kalarada ay marinayaan ama day waxaan hidida ay ku dayanayaan ay sidooda u xiranayaan maayo aniga Ilaahay guma sameeyay Ilaahay wax ku soo dhawayna barnaamijka kaftanka Kalsan TV aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmay bartamaha magaalada Burco su'aal baan ku weydiinayaa su'aashaas oo ah dhalinyarada baryahan dambe waxa la dhibidaar bayeeshaan aan maxaa waxa sababay dhalinyaradii markii ay shaqooyin waayeen ay magaalada shaqooyin ka waayeen deewa iska dhaqan xumo isaga dhaqan oo timaha magaran sadeen ay xirteen oo magaran sarra ka haytaa ma noqoto de ama cidiba wax ku aamin weydo oo marka ay suuq iska galaan oo say doonaan socdaan waxaana kaliftay markii shaqooyin ay waayeen ee ay shaqooyin ay ka waayeen dadkii cidiba aamin weydo inay harra xirtaan oo badaa isku guraan ma noqoto ma yaru maliye sariga uun ban xirana deewa kuwa aan waxa ku faraxsanahay inaad barnaamijka bartamihii si aad ku soo birtay magacaaga marka hore Nimcaa Cali Muuse Nimcaa Cali Muuse waliba waxa tahay inantii ugu horeysay ilka casayd ee barnaamijka ku soo martay qaaday ilaa iyo shalato masha Allah xisa gaar ah ay taasina ay tahay su'aashu waxay ahayd ragga ayay ahayd oo waxa lahaa hadii debriyahan dabar dhalinyaradii bidaar bay yeelatay laakiin adigu nin bidaar hadday maynu bedelna ma guursan nin bidaar leh horta bidaartu waxaan u ceeba maaha laakiin aan waan guursan lahaa waan kugu soo dhawaynayaa barnaamijka kaftanka Kalsan TV waan ku faraxsanahay inaad gabdhaha maanta ka qayb qaadanayaatay barnaamijkan aan ragga yahaydo waxa la lahaa dhalinyaradii baryahan dambe bidaar bay yeesheen waynu bedelayba su'aashii jawiga markii la isbedelay ma ka guursan lahayd adigu nin bidaar aad baad mahadsantay adigii Kalsan TV ba waan ku dhawahay magacaygu waa Xabse Maxamed Maxamed su'aashu waxay tahay ma guursan lahayd nin bidaar ma imaan guursadana waba necebahay ninka bidaarta leh sababtoo ah waxabay ma ka soo badanaya ragga bidaarta lahaa ana waa necebahay ku faraxsan inaan kukula kulmay bartamaha magaalada Burco waan ku faraxsanay barnaamijka ka qayb qaadatay waxaa la yidhi waayahan dambe dhalinyarada ma ragga bidaar ba yeeshan maxaa sababa waxaa sababa bahasha waxaa sababay deo fikirka badan iyo abaaraha keena baasha iyo qoraxan kulul de yaa abaaraha keenta baasha anigu haa waan leeyahay waa tan way ku taalaa magacaygu waa Kaysi Maxamed Jaamac waa kugu soo dhawaynaya barnaamijka kaftanka Kalsan TV aad baan ugu faraxsanahay inaan kugula kulmay bartamaha magaalada Burco ku soo wey magacayga waxa la deeq deeq dhow deeq deeq dhuuxow magacaaguna aad buu wey masha Allah barnaamijka balan su'aashi hore u galo waxa la dhibaryahan dambe dhalinyaradu wada bidaar bay noqotay ama raggiba maxaa sababa ama keena bidaar waxa sababa bidaartani waxaad aragtay waxa keena fikirka faraha badan midna waa dhalan midna fikirka keena magaraas marka bidaartan qofkii oo yar ku soo boodaysa waxa keenay fikirka qaskaxdiisi shaqaynaysa magaraas ayaa keenta midna waxaa keenta cilmi bay ku timaadaa ma garanaysaa midna cilmi bay ku timaadaa cilmi ayay ku timaadaa midna waa saddex qaybood midna waxay ku timaadaa u dhalasho oo hidda ma garanaysaa midna fikir bay ku timaadaa saddexdaasi gibigad u qaybsan anigu ma imel hibda abuleegan
أدبنا قفر حصرينا المهرات هذه جناسك أخوي مي برنامج كفتن ككل سنتي في كسلو. مجا أي وحس هيس محمد. سود وهذا تنتين تفيه كسل. أدبنا قفر حصرنا وصبوا قطن مهرات ديا. ما شاء الله. ود ما سنتي ولا السؤال بنكوي ديني برنامج كبراش كفتن أصلا مركزات كان السؤال اللي هو يديو. and بري هندم بدلني رضي ود بدار بين نقطة فاصلة. دورت ولا المركز and لا بروح بكت ما بدارته. قف كان إنه إيه الكيس وصلا هردي تاي تاي. تمهن وحى أي وحى وانغير نول مركز سيرس بكتير ماذا حن أي تمو كقطن فقو خواص در سيرس بنقدام ودنتان خواص مركز دنتان مش وحى نقول نسائين دي تمه هي داتان مركز أي مش كبحان مركز وحى وحى كان ون إن وحوي في تمينس كي أما وحى أبيه كتير كهري تماس يكون ولا أي ويا يا بدارتك أنت ugu soo socota tii la ku hirdhigtaaniga aan ugu soo dhaweynay barnaamijka kaftanka kal santifi anaga ku faraxsan inaan kula kulanay bartamaha magaalada Burco aan markii hore bal magacaaga magacay walaal Cabdiraxmaan Siyaad aan waxa hay barnaamijkan kugu soo dhaweynay si toosan su'aasha hore ugu galayna aan priyahan dambe rag bidaar bay yeesheen ama dhalinyaradii maxaa sababay dadku kul waqtigu ma soo weera tahay waqtigu ma bidaar tahay muntay ha dadku la in dem garan saayeen hadii jeer muntay imalada iyo waqtigu ma soo weeyay walaal أنا ماي. ود ما أنت شكفت إنك كل سنتي في أد بنك وقصو دويني يا وان كفر حسنا يينا تكمل تهيدا لني رضا برعة أن ولي بعد قوة ذلك عصتا حرتي إن شاء الله بدر عضي أن ما قاعد أقولك بالشدة كنت داور إيش مركز سياشين أن ما قاعد قوة مختار باش حسن كم ما قاعد أرتشبا حنكون ولا هاي قبل كتب دير جرحان ما قاعد مدحت برعة وصدق كوشي نما انا نحالي هي سي يا دغوب سكويكتي واتاي ساشن ان هروغلي ان بريه هند مدن يردي بدار بي ياشن حاسوب والله تي هرت بدارتو دتكو حيران سومالدو وهيدو لكن وقتي دبا مرا وحلو انا يا ابا حيا بدنا دلير استعمالش او هدي نقطو كستماتيكا هدي نقطو مركا تا جواب جواب عاد كما هين كرو مركا سادرا دي وحلون كرا اللي يردو مرا اورن كرو وا واخ يعني ايو كان سدان ميل كرنا ويكتب تيمورا كرو مركا إلى هذا السؤال شاسي إذا كان لدينا إذا كان دبل لدينا ما يش بين بلي بيجا مقطع ناي قصة دويني برنامج كا وقصة دويني برنامج كفتن ككل سنتي في أدوك ما قاعد أكوبي لا بايا سؤال بنكو يديني نا أن وانكو فرح سنة هاي ولي بينات كم يتعدى لين يرد برعاء أن بريه هندم ب رئيس نقبة ها ما شاء الله كبسي في عنبا أن بريه هندم برد لين يرد وضب دار بين نقطتي محاسة وضب من السبب أن بسم الله الرحمن الرحيم ما قاعد أقوم حد على حسن وكسو شيء قبل كسناك ارتحوي صوت وحسابين تبضن واحد شراء إن لو قد هان وحلو لها أما أمريكا يعني أمريكا ترمنور شيء هان قيبت عارف ما تقعد لو بس يا بكا أنت بضن بدارت وحسابا واحد شراء فيتامينو شركة وأنت بضن فيتامينو شركة كديمان بكا أنت هان ذلك إنه ندي مريهن كرور كنترول أو في بريس بالعنا يا كربوهيدرات بالعنا يا بريس بالعنا يا باستا بالعنا يا waxaa jira in fuqooyin kifra badnaa ee fit laga helaa fitaminada sida vitamin B kombo lagaas inta badan sinki oo kale baa laga helaa timaha adkeeya marka sinkiga oo kale oo aan ku jirin cuntooyinkii oo aan ka doorbinay bariis hadii aan wax beeran lahayn oo kale sida ravage foodiska cuntooyinka gal kale oo kale la cuni lahaa oo kale saladada oo kale kuwaas oo dhan baa laga helaa marka sababta waxa weeye kuleelkan fara badan iyo fitaminada oo wax ka dhiman anigu may وهاجاك داود يال أن أنت هكذا صار نقب أنا جيبا واحد بدر عاوسي قصلا أو قصل كي كلا شو تشم وياي ويا برنامج شوي حلي هي حس جارة أن دم حان سوي دين ود أركي سنو عندي هنا يدين معلي نهاية أن وان أم ملا ينيا أما بواسدين ود أجن هاي ببريه هندم بق إن ما ذي دلني رضا أها أي بدار وضع قصي أن سؤال شو حي أهيد محا سببي إن دلني رضي بريه هندم بق أي بدار قصو أن ده ثابل واحد نمالان يدوم كبا ودو ودو اكتهنون لان يرادي آد بي او بدار استن سلمركاسنا ان وضا وضا عرقتان ان لكن ها برعو دي سيدي اوغا جوابين ايو سيدي قصل كاولي يهي برنامج كو دي ودار كيسانو مدحو دي حتال كوي ام بدار تلاهاين ان ملا برنامج كو واح بدار اللي باو كو يرتهايس آد بي داد كاو دي تسينا وحي اللي بلوانكا وحيابها السبابا ايو حيابها كيرانا سيواناكسن اي اوغا جوابين ان
markii dambana waxaaba loo kala baxay rag iyo dumaro. Raggiiba waxay yidhaahdeen annagoo ku celinay su'aashii hablihii oo nidhi ma guursan lahaydeen nin bidaar leh. Qaar badan baa way ka dhaarteen, waxay yidhaahdeen xashalile nin bidaar leh isugu dhawaan weyno, halka ay qaar kalena ka yidhaahdeen waanu soo dhaweyneynaa isla markaana sacbo furanayaan ku soo dhaweyneynaa ragga bidaarta leh. Runtii waa wax qosola, waa farxad dadka reer Burco. Waan jeclaadee barnaamijka inaynu sii wadno, isla markaasna aynu halkaasi aynu sii wada caweyno. Laakiin dee waxaa inoo soo gashay bishii Rabadaan ee barakaysnayd. Barnaamijkuna mar hadduu yahay barnaamij kaftana, dee bisha Rabadaan kaftan looma baahna, ee waa bil cibaado. Barnaamijka waxaanu jecel nahay inaanu bisha Rabadaan halkaasi ku joojino, isla markaasna aanu idiin soo celino bacda Rabadaan ama bada ciidka, inagoo dee halkaasi saambuusihii iyo dee sharaabku iyo magaranaysa. Rabadaantii dee waxaan kuri saa usoo jaqnay oo dee maasha Allah saa usoo wada qurux badnaanay, maadaabay tahay bisha Rabadaan bil cibaado, dadkuna ay isbedelaan, inaynu markaa dee barnaamijkii halkaasun ciidka aynu ku wada faraxno, aynu halkaa isugu nimaadno. Aad bay farxad iigu tahay inaan gobolka Burco idin tagno, isla markaana aan idin kasoo duubno barnaamijyo xiiso badan oo barnaamijkan iyo barnaamijkii ka horeeyayba oo idinkaga imanayay gobolka Togdheer. Balse laakiin dadkii reer Burco waxay sugayeen in badan barnaamijkan ay lahaayeen, xilliba noo iman doonaa, xilliba na loo keeni doonaa. Ayaguna aad bay ugu faraxsan yihiin, anaguna soo kale waan ku faraxsannahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya dhammaan gobolka Togdheer sida wanaagsan ay barnaamijka usoo dhaweeyeen, isla markaasna ay ugu faraxsanaayeen. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa taageerayaasha barnaamijka meel kasto ay adduunweynaha ka joogaanba, sida barnaamijka ugu xidhantiin aad degooyaha sida uga joogteen. Cadowgii aan jawaabaan idin leeyahay taageerayaasha barnaamijkan, waan idinku faraxsannahay, waan idin jecelnahay, aad baanu idinku faraxsannahay inaan isla markaas aad barnaamijka dee noola garab taagan tihiin. Caawa, waxaad moodaaba inaan dee sii diidayo inaynu halkaa ku kala tagno oo sii wada joognaan, dee malaha sii jeclo hadalkii baan sii badiyey, waayo dee wax laga tegi karo, dee bil dhan laga maqnaan karo maaha taageerayaasha barnaamijku. Laakiin khayrka ayaa ka wanaagsan inaynu kaftano, isla markaasna aynu isku soo noqonno bacdal Rabadaan. Barnaamijku idinkama go'aayo, ballan baan idin qaadaya inuu idin iman doono haddaynaan dhimin. Dee geeriyun bay naga xagtahay haddaynaan dhiman inaan dee adduunka ku kala tegin, inaan bacdal Rabadaan idin soo celin doono barnaamijka asagoo sidaa u dananaayo, isla markaana aan sidaasun maxaa dhadaya kafayga usoo badsano. Dee waynu ku kala tegina caawa halkaasi, malaa anigu waan sii jeclasanaya inaan sii jooge. Dawdayaasha qudhowda qaar badan ba waxay leeyihin sagalmay barnaamijka talow dayso oo ay Rabadaanta wado. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo sagal guuro ah, sidoo kale waxaa barnaamijka farsameeyey farsamooyin fara badan, caawa farsamayaqaanada ayaa aad u badan, Cabdiraxmaan Tiriko, sidoo kale Aadan Cadiid, Aadan Yuriisow, sidoo kale isaguna waxa halkan ugula sugan Cabdi Fataax Giriyaad. Barnaamijka looma kala harin barnaamijba barnaamijka, dee wad arkaysaano barnaamijba barnaamij buu ka qurux badan yahay. Aadan Cadiid, Aadan Yuriisow baa la dhahdaa ninkaasi, caawa malaa magaciisan boobe waa farsamayaqaanka koowaad ee barnaamijkaasu iska leeyahay, isla markaasna dee aad halkaasuna isaguna dhinaciisa barnaamijka haya. Tan iyo barnaamijkan, barnaamij xigeenta ku kulmi doono, maxaa inoo ballana insha Allah tacaala Rabadaan bacdal Rabadaan ayaa inoo ballama. Waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.